waxay ina cadeynayaan hirmiga dadku way ka faanaan reermigooda yaa hela waxa cadeynaya waxa cadeynaya reermiga inaan hay mahmahayaan idin sheeg doono geelay bursadaan ha marka mahmahaya waxa kamida een horta mahmahaya anaga anaga barateen marka waad qaladeen waa idin saxay horta si fiican idin dhageystay mahmahaan ila saxa ha ha waxa tiraahdaan idinku reer xamar hadda tii siibay dadka magaalooyinka luuq luuq marow laakiin laami la simaha wakas wallahi luuq walbas gaar taayar taayar marka idin sheegaya haya waagi hore waxa way laamiyana ma jirin luuq yana ma jirin buuro dhaadheer iyo bamba xoolaha lagu raacan jiray marka waxa la dhigi jiray waxa la dhigi jiray marka faritoq dheer bay kula xusha marka faritoq dheer bay kula xushaa baa la oran jiray marka tog way maasha Allah faritoq dheer bay kula xushaa ha tog taga idin sheegaa marka toga idin sheegay togu waa buurta buuraha ugu dheer togag waaweyn baa buuraha ka dilaaca marka faracay fara yaryar bay leeyihiin marka farahaasaad u socoto togu weynaa sidii maarta webigii oo kale ay kugu rideen ha marka waa faritog dheer bay kula xushaa laamiya luuqmidna ma jiri horta saa ogaada meeshaasay ka timtaas meeshaasay ka tim waxaanka markii laami la suu biileen waxaa haddana gadaalka qabanayaa tii aad ka qabateen aqligoon qabna waya wey walaalaha marka maasha allah midi kalaan idin sheegaa marka waxaad tiraahdeen canjeela say u kala koraysaa loo kala guraa ha been ma adi kale waxa waa tan hoos waa go'ey ha iman laa waa tan hoos jiida ha marka runtaa idin sheegaa saas horta maamaad hore ma ahayn haye canjeelada lama duban jirin haruur baa la karsan jiray saan sheekada ku maqalnay haruur haruur geedkan waxa u taqaanaan masagada maasha allah marka dadku waxay samaysan jiray xoolaha la raacan jiray waxaa lagu oojiyo marka oodaha waa laysa saarsaari jiray waxaa la dhihi jiray marka ooda dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa oodo dhacameed say u kala sarreeyaan baa loo kala guraa ha unuga gadaal canjeeradan ku bilaaban allah ar wallahi kuwa aqligo qabaa marka canjeelada haddaan toose isku qaadi haddaan baafka wada qaado wax xulay samale laakiin oodaan way ku dhibaysaa way ku jeexjeexaysaa ha marka saas u ogaada ooda dhacameed say u kala sarreeyaan loo kala guraa loo kala guraa marka saas cadeynaysa ha maasha allah I hope alai, hope alai, hope alai, haddaba haddaba sagashan iyo kowgu dalkeennii markuu burburay idaaha cad la waayay tiifii warkiiba jirin wararka loo baahdo waya badan la goobi jiray universal tiifii sidii danabka ma wirwiray mawjada dananaya hawadii ma soo galeen dhaayuhu ma furmeenoo dhabdheegaha war ma ugu dhacay barbaartii ma u xiistay barihiisa booqataa dahweyntii ma baraadhayo been ma ka hadhgaleen oo been allaa caayaye barbar ma loola dhacay universal tv universal tv sidii beledka looga furay dahweyntu ma baraadhayo been ma ka hadhgaleen barbaartii ma u xiistay barihiisa booqataa oo been allaa caayaye barbar ma loola dhacay universal tv universal tv waxaa hawlihiisa wada shaqahala hagaagsan hufan hawsha ay hayaan qabyaalada qoonin oo qarankii goobi kara sharafa la siiyaye maanigaa sharaxay madaxdii noo keentayay mawlaha ku daa universal tv waxaan maslaxa ugu soo talagalay maadaama aan ku jirno ayaamihii afka iyo dhaqanka maasha allah oo muddooyinkii hadda ah xuskoodii aan ku jirno maasha allah aniguna anu soo labistay qaabkii dhaqanka sidaa uu sheegay inta joogta cawda alla uu qurax badan macal ani adaa iga qurax badan inaan dhalinyarada wax yar dareensiiyo maasha allah oo ku saabsan maansayr oo ku saabsan xagga dhaqanka hor ugal insha allah ummadaha dhiggeenniyo waxay dunidu dhowrtaa taariikhdiiyo dhulkoodiiyo dhexalkooda gaarka ah waxa ay ku dhaataan dhaqankiiyo afkoodiiyo qaamuuska loo dhigay waxay ceeb ka dhowraan ubadkay dhaleen iyo dhallaankii carruurto dhawaaqoodu doorsamo innaguna ma dhaadanin waxa helay dhankeenno dhidar iyo waraaba sidii dhuugu cunayo ragaciyay dhafurada haddaan hoos u dhaadhaco dhalinteennii soo taa dhaawacday afkiiye hiddahooda dhinaca male hablahuna ma dhowrsan eeso kuwaa dharkii iyo dhismahoodii beddelee dhabanadii qurxoonaa dhiihii iyo midabkii dhal faraanfar moodaan faraanfarka ma taqaanaa dhabta iyo xaqiiqdii dhalishaa waxaa iska leh aqoonyahan ka dhoobanee waxa maanta dhacayaba dhowhanayn ogsoonayn
abwaanadan isdhaafe mid badan oo socon ayaan isugeyn dhamaanto odayaal ismaha iyo dhawaaqooda reer hebel odayaal ismaha iyo waxaa dhiman xuquuq iyo dhawaaqooda reer hebel soo dhaafin waligood intaasoo dhammaantood dantii guud iskaba dhigay oo kaalintoodii dhinac maray ayaa dhabarjabka haya dhalishaan ha yeeshee dhiggaygow waxaa dhigan quluubtan xusuusteeda dhaafayn kuwii dhigay afkeennee dhidibada u taagay dhexalka inoo sugay intii dhimatay eebow intii dhimatay eebow dembigoodii dhaafo jannadii ha dhinac marin amiin inta nool ee aan dhiman dhibaatada ka hayo ka ilaali dhagarqabe dhallinyarada maantana kuwa samaha dhowro ilaashada dhulkoodao dhaqankiiyo afkoodaba iyo hiddahooda aan dhigin ha ka dhigay ilaahay amiin mustaf magacaa ma wax meel ka akhrisay marara kugu dambeeya umaleha meel magacaa lagu weydiiyey ma ka imaanay waxyar dhawaa mustafa barnaamijkan masraxa furan cawada maa kugu horeyso caawa igu horeysa ayay adiga antee xaafaddee waaye waa ku wareersanaya xaafaddan sheegta waa garabla mininkiina antees ku yaallaa hadda antee ku soo labisata sida minneapolis maasha allah loo saabe minneapolis see lagu ahay mustafa wallaahi hadda waxaa la ii sheegay in baraf badan ka jiro halkaan laakiin waa ku lagnahay alxamdulilah mosk somaaliya markaa imaadi maxaa kugu yaabada maxaa aragtay wax adiga oo ka yaabiya soomaaliya waxaa iga yaabadiyey wax waaye mal akhriya isma ha waxaa lii dhahay halka dollar haddaa ku gadatid cobacino baaqi ma helaysid bakaaraa tege baaqi waa hele laakiin sadaqo ma gelayso hal qofaa siine 2000 nin lacag bixiyaa iska dhige xabad moose 2000 ma goyso see camal laakiin mooskaa 2000 gooyaa xabad mooskaa 3000 waay 2000 qof siine miskiina xabad moose xitaa ma goyso aad mugu dartid oo kunka gal maxaa ugu ceshaya xasidaa tahay ee qala ilaaha ila allah nin lacag badan wataan iska dhigaay waxaan islaa wax dhaqaalayso maxaa dhaqaalaya hal dollar hadda nus dollar ma dhama bee yaabka wixii ugu yaabadna maahano buraanbur nashiida qaada nashiida miya allah saxbiyo hay sa gadaale wax dhicina leh hore u bax wax yar waisgu guuri ooyon hay sa nashiidada wad dhegaysta alxamdu lilah washukuru lilah alxamdu lilah washukuru lilah أسكى صلاتي وسلامي لرسول الله أسكى صلاتي وسلامي لرسول الله صلي وسلم الله على المعلم الله صلي وسلم الله على المعلم الله صلي وسلم الله على المعلم الله أحمد محمد يا سيدي خير البرية أحمد محمد يا سيدي خير البرية الحمد لله والشكر لله الحمد لله والشكر لله أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله
banaan ku dhacay anuma ii dhaami kartaay inkasta waa soo arkaye dhibaato weynaan ku dhacay anuma ii dhaami kartaay dabtee waaye daramaraaye dabtee waaye daramaraaye akaadamiye ii soo dhawaaw ii dile iyo lukitaala dhagax ma aama ku dakhrayso ama waxay kugu naqiyeytii oo caadiga aheyd oo doorada ogaan dheeska ama doora soomaaliyaay kugu naqiyey tobankaadaa jalaadahay anaana kuu tirinaayo sug kow labo saddex xog jajumo soo dhawaaw degmada wadajir dayn degmada wadajir waxba ma keensanin wejigeedana saanas naqdi daynile goonada ka bix okay waa kuu tirnaa qaabka iskugu jibi u aragti samaa kabo sugya kow sug saaxib kow labo saddex xog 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 ande jajumo ugu dhoobkan sifiaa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 a
$10 ayaa waxay ku guuleysatay degmada Wadajir. Waxaan karaa inuu liix aan u yiri. Waxaan karaa liix aan u yiri. Ay awol liix sax. Mid weyn aan isma liix. Liix amal u yiraal wadaay liix. Liix maan i weeday Cumar weyn la degan lee ila. هرتيني لقطرة وملايب يعني. لباحة لباحة سيسير بكساير. لباحة عمل وير صح. شيري حجر تلاف يا حجر تلاف. من كان ننفع قوي سقال بلو كل شيء خاب كأسيق أو أبوجي أبوجي كوم. Labo sadah xog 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 dadjuma ku dhob u jigiya kor qad madaxa ka bo waata camera dal waata camera dal ko labo sadah ka bixi baba ma ku tirnaaya ko labo sadah sabiya degmada wada jir waxay ku guuleysatay $20 degdeg su'aal kale waxa raba inuu yeero geel aan ooman amal noo yeero geel ooman had ma aragtay wa arkay suu okay okay geel ooman al garwa geel ma seersan amala soo yeeri ee ha hadii qofka waxa la weydiiyo toos uu jawaabo waa
اسمي يا اوكي هلا عباس هلا صعبير دايني له وحي كقوله $16 دوردي وحي كسو ادي او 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 سوماليدا لبا حبو عني فعاقة هاو مقرافن كاك سوى قبسة سؤالنك سؤالنك عربا انا يقول عيسي الدمير ما شاء الله والله ولا قيت السنياي صاحب والله ولا قيت السنياي كو لبا صدع دوب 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 اوكي كون نقطه كو لبا صدع حق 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 بوبسي يا وركعون خلف على شاء الله منه الله مننا عمو خلف حقي كتابي يا عم كمان ضربه غبس اي عمل اي اوكي صح